sharaf iyo karaama inoo tahay halkan wafti ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo inay maanta yimaadaan ardaaga geela reer Somaliland oo aan isleeyahay waa meelihii ay ka bilaabmatay maxamed ninka la yiraahdo Caasho Oday iyo geeleydii ururkii geeleyda ee Somaliland runtii waxay ina siinaysaa ama ay xusuusinaysaa dadka in sida loogu diyaar yahay in Somaliland ay geelii dib u dhaqato xadaaradda bilaadanku soo maro marka ugu horeysa waxa lagu tilmaami jiray ugaarsato marka ku xigana waa xoolo raacato marka ku xigtana waa xoolo dhaqato marka ku xigtana waa beerali ama waa dadka dega waxa la yiraahdaa Soomaalidu xitaa wali xoolo dhaqato ma gaari waxaynu wali ku jirnaa xoolo raacato marxaladda waxa muuqataa in hadda ay bilow tahay xoolo dhaqato ururkiinan ayaa ugu caansanaan doona ururka geeleyda Somaliland ayaa u bilaabay xoolo dhaqatada waa civilization waa dad degan oo xoolihii dhaqay iyo burco waa ku jiraan de ururka geel dhaqatada Somaliland marka sharaf bay tahay maanta in golihii uu fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisii wasiirada rag kala socda janankii ciidamada iyo rag badan oo mas'uuliyiin oo kale waxaan u malaynayaa madaxweynuhu waanu tagnay xeradiisa geela uu ku leeyahay iyo beerta marka uu xaggaa yimaado waxa la oran jiray xaguu jira wuxuu jira geelii buu jira madaxweynaha maalinuu isagoo hangool iyo wata iyo nirgi celcelinaya la soo sawiray waxaan ku yiri madaxweyne badi adiga qofku dadka bilaadanki qof baa Roomo waxan modelka ay yiraahdaan ama dadka ku tayashada ayay dad badan baa kugu dayan doona marka ay arkaan adoo geeli dhaqay ila aadan aad fara badan geela kaliya ma xoolaha oo dhan looda waa loo baahayo ariga waa loo baahayo nooc kasta oo xoolo aynu leenahay waa loo baahay laakiin ururkan aad samayseen dadka iyo ummadda iyo reer Somaliland oo dhan u baahan yahay waxaa runa wasaaradda xanaanada xoolaha waan joogi jiray wasiir baan ka ahaa waqtigan ka ahaa waxba sheegi maayo laakiin waqtigan wasiirka ka ahaa sheegi maayo laakiin madaxweyne xeerka veterinary cork Somaliland hilib in la keeno Somaliland ma ogola wax caanana in la keeno noocay u tahay in la keeno ma ogola wax kalluunka waxa certify gareeya kalluunkaas waxa certify gareeya wasaaradda xanaanada xoolaha in la cuni karo iyo nooca uu yahay marka wasiirka inta waanu siiyay horumarinaya veterinary cork inuu san ogolayn nooc alla noocay tahay wax xoolaha in la keeno dalka iyo inay wax caana nooc caana ah inay yimaadaan dalka inaanay ogolayn laakiin dadka un baa laga baqayo dadkii baa waxa loo waayay wax ku filan dadkii wax ku filan la waayay marka haddaynu caanaha geela sidan oo aynu hadda meel kasto aad tagto burco waan tagay halkan waxaan qabaa haddaynu sidan kaga sii dhiirano in maalin dhow aynu go'aan ka qaadan karno inaynu caanaha istaajino idinkuna aad gaarsiisaan marxalad ay caanaha dadku heli karaan loo baahdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dawlad ahaan barnaamijyo waaweyn baanu ka soo saari doonaa lagu xukuumad ahaan barnaamijyo lagu dhiirigelinayo idinkaanu idin wareysan doonaa waan idin soo dirayaa ururka geeleydu inay la idin wareysto oo wariyaasha waa idin soo dirayaa sidaad ku aasaasteen iyo sida aad marinaysaan iyo halka wax yihiin si qof badan oo bilaadan oo kale idin dhageysanaya si ay ugu daydaan sool way ka bilaabeen lascaanood ma badna laakiin wuxuu qaadanayaa ninku geela in la xabs lagu ridayo oo markaan dhowr nin taleex meel yiraahdo kala hadlay uu ila yaabay rag badan oo geeleydo nin 150 halaad u dhashay ayaan ku yiri haddaad 50 ka xirayso
intaasoo lacagaad ka helaysaa markaasuu yidhi xagee lagu xeraynaya markaasaan ku yidhi dee xeraa intii geela loo sameeyaa wax la siiyaayo waaba iga dhaqaaqa isagoo xanaaqsan marka laakiin adigoo kale waad u sharixi kartaa marka uu codkiina maqlo inaad geeli saa u wadaan oo sidaa marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggiina hawshaa sameeyey dowladduna xukuumad ahaan barnaamijyadaa way dhiiri gelin doontaa labadii wasiire ku shaqo lahaa iyo wasiirka biyaha oo isna si uu dhowrayna Muuse Diiriyo isna constituency-giisu deegaamadan yahay waxaan u maadana inay si dhow u wada shaqayn doontaan xaashi iyo dhulkanbe waxaan ugu ballan qaadnay inaynu hara weyn oo la wada leeyahay iyo riig inaan ka qodno qorshaha way ku jiraan public in la sameeyo ceel dheer way ugu jiraan ina Muuse Diiriyo waan ugu tiriyey waan ogaa in la sameeyo halkan noogu sameeyo aan ugu nimid marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad sii dheertihiin nasiibka madaxweynihii oo halkan ka jamhadeeyey oo ka geel jireeyey oo madaxweyne ka noqday oo wasiirka arrimaha gudaha ka noqday maantana isagoo madaxweynaha oo idinla fadhiyo geela korkiisi iyada qudheedu waa nasiibaad sii dheertihiin marka loo eego Somaliland deegaamadeeda kan madaxweynaha qurisana nasiib bay u tahay meeshii runtii uu waayo badan ka soo maray inuu maanta isagoo madaxweyne iska soo fadhiisto iyadana waayo iyo farxad weyn bay u tahay geelaydana waxaan leeyahay wax weyn baad u qabateen ha ka laabanina waddanka ha laydinku daydo aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu